هدي قفك انت الله اهديو اهدي لبوهي وبين نقضو هدوهي اوال مرينتي ايه مقدوغي دينا واسكر الله دولده لقرب هدي لهيرا قرصور كاسمانتو قوان كاقاري وهو كالدوهي ومطبن وغرك اصارا ان اي دولد نبدوهد قلنا عن عدالة الرب ايه امد عدالة الشيء مناسبة لوغوم هاد علينا يي محكمة قبل كبنادر أو بريشي أقاسمي هوري إهيادة سعودالكي جنسية دا الصوماليا محمد آدن كوفي ويكسو قيب قلين وحقر السياسيين أقوي هنو إيه دديو كلي عيا لوغو قبطي مقالة مقدشو كوفي عيا هوري لوغو إيدي يي فلال لحريرا حتو يو حول ددوهيني لعق دقيس إيلا لشقادة شو وحا دعوة ديسا لوغا هاللي لور فردي أو أيالتي محكمة قبل كبنادر تاسي أو قدن بين بريشي كوفي dadkii ka hadlay kulanka ayaa u mahadceliyay maxkamada gobolka Banaadir iyo garsoorka dalka oo u xaqsooray masuulka la eedeeyay ee aan dambiga ka gelin qarankiisa sida maxkamadu ay sheegtay garsoorku waxyaalaha ugu wanaagsan waxa kamida qofka soo la soo eedeeyay markuu dambi yeelan waayo inay baraa'adiisa cadeeyaan taa waa arrin aad u wanaagsan i'tiraafka dambiga waa fadhiila in qofka i'tiraafo wax uusan gelin ama uusan geysan in laga bari yeelo إلهي بأن قفك بري سبحانه وتعالى ويحيك الصوء قفك إثمي أح أما دنبي أح قفك الددك الجيديان أما أمضو يكبين عبورته إن العدية إن وصن أرنتا صحاهين قفك شرف كيسا يدن نمدي سي فائدة أوتهاي دولة دي فائدة أوتهاي أمضو كبشي فائدة أوتهاي نفتي سنة فائدة أوتهاي أرنتا أحم بليادا يسو دوينتا والعبكي محمد آدم كوفي أدبان أمهد علني أرنتي وحن ربعين أنا أحضر كرسور كتلك waad ku mahadsantihiin sida aad u wajahdeen kiiskan oo ay ka muuqatay runtii daahfurnaanta iyo cadaaladdu go'aankii uu mudnaana aad ka soo saarteen oo ah inaanu qabin dembiyada lagu soo eedeeyey isaga iyo mas-uuliyiinta kale oo saaxiibadiisaba waana sidii loo baahnaa in garsoorku ka cadaalad falo qofka la soo eedeeyo marka taas waa ka mahadcelinaynaa titoorkana waxaan leenahay soo dhowow ilaahay baa ku mahadsan in eedihii aan u qalmin sharafkaaga iyo shaqsiyadaada midna oo lagu soo eedeeyay lagugu waayey koofi waa qaran sababtoo ah qoysku waa yahay laakiin qaran uu ka soo shaqeeyey dowladda dowladdii ka horeeda u soo shaqeeyey mahar la rabaa ninka sana taariikhda uu ka tago in la xuso maxamed aadan koofi xilliga uu shaqeeyahayey maanta wuxuu ka tagay waa muuqataa waxay muuqataa heer qaran ay ku muuqataa migration shaqeeyahaya oo heer caalamiya oo dhulkiisa iyo waxa dhan oo waasoo xilliga uu shaqeeyahay taasay maaragtay taas way muuqataa wixii kaloo maaragtay beentii iyo waxaadna odayaashii ka horeeyay ka hadlay waxaan leenahay garsoorku aad iyo aad u mahadsan yahay waxaan soo dhaweynayaa boqolkiiba laba boqol usoo dhaweynayaa bahda garsoorka iyo maxkamadda gobolka Banaadir sidaa hufan ee cadaaladda leh ee ay u soo celiyeen ama uga u xaqsooreen ama uga hadleen inuusan waxa lagu eedeeyeysan waxba ka jirin doctor maxamed aadan jimcaale koofi inay si xaqa ayagana ilaahay waafajiyey waxaan leeyahay waa mudantihiin waa mahadsantihiin waana soo dhaweynaynaa hadalkaas waxaan leenahay waa mahadsantihiin maxamed oo dambi uusan lahayn uusan shaqo ku lahayn oo wax fiican soo qabtay maadaama soo dhaliisheen ood aad korka ka saarteen haddana maanta waa mahad alleh haddii la yiri wixii oo dhan waxba kama jiraan insha allah waa aada ugu mahadcelinaynaa walaalkayna waxaan leeyahay halkaagii iyo halka sii fiicanba ka sii wado haddii ilaahay idmo markii go'aanka la qaatay may 25-keedii maanta waxay u dabaaldegayaan farxad waxay taageersan yihiin dowladdooda waxayna taageersan yihiin garsoorkooda
محاين مركب هاك الدوين وها عطاتي قرصور كدركة قاصدت المحكمة دكتور كبنادر إن أي طاي محكمة حرقة أن الحكومين قرصور هو قيمة كلية إنه هوي هاي فري هاي ده فري هاي قرصور وها لنا هم بريو وها ندقوا هم بريو إن كيس كاسة وما مشين وها لا قرصور كدركة قاصدت قرصور كدكتور كبنادر ومهسنتهم تنكر وها رمي رادو دكتور محمد علي جمعاء الكوفي iyo dhamaan asxaabtii la socotay agaasimii ka dambeeyay agaasimo Cabdul iyo raggii kale maxkamadda fasaxday ee raadinkana waa waxaan leeyahay hambalyo maadaama dib u heshay xurriyadeenii heshay been abuurkii iyo wixii nagula sameeyay ka soo badbaadeen ilaahayna xaqii nigala galay idin soo ifiya waxaan leeyahay hambalyo mar kale oo dhalateen soo dhawaada تدهن سوايا أذن أنت كتير سطر نك يا أذن العلم هذا بين لها تجيني كلامك هراء على كتير نك كوار لها وأذن هواي بركوا عن قبال قولش قول كدونا عن بارك تباشا عن إن شاء الله تعالى كيف كرنو دمت كرنو مش عارفين كبر عيا دويا قراء عفسك كيف كرنو أبي خوف كإن طلع إيه إيه اللي هواي وبين نقطة haddawihi awal marinti iyo magdhowgeedina waa iska raba dawladda laga raba diilahayna oo taasna ma taqaan waa loo taagan yahay een aru waxaan aaminsanahay ninka siyaasiga ama hoggaamiyaha eedaha iyo xariga iyo xabsiga waa ku dalacaado hadda koofi waxaan isleeyahay madaxtinimada u siyaada moogii madaxtinimada kama naqsin aan isleeyahay aniga aragtideyda marka insha Allah ta'ala sharana hoggaamiyo mawaha markuu dowladdan iyo qarankan u shaqeynayna taariikh wanaagsan ayuu maaratay u sameeyay Koofi oo muddo badan loo jeedinayay eedo ayaa 25kii bishan May waxa maxkamadda gobolka Banaadir ay cadeysay in isaga iyo xubno kale ay ku weesay eedihii loo soo jeediyay iyada oo ka bariyeeshay dhamaan eedaha loo haystay Zakariya Ahmed Muuse TV ka Shabelle Muqdisho internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah